adiga inaad tidhaahdo ilaaba anaa daaweynaya corono dhan aniga hala ii keeno, waa awoodaada lahay baad sheeganaysa, ma garat. Yani isku kalsoonida heer kaa gaadhsiisani ma aha da'biga muxuu ahay dadka muxuu ahay yani fiqiga iyo diinta marka la yidhaahdo ruuxa waxaa dhici karaysa adigoo dadaalaya kaas xanuunsan ee cudur kaa qaba haddii inta qur-aanku akriya uu dawoobi waayo qalbigiisa, hadduu khayr ku jiro ilaahay subxaana watacaala waa dawoyn qofkaasi dawoobi waayo ilaahay idinkii halka aniga xabad halayga dhufto halkaas xabad halayga dhufto, maxaa yeelay qur-aanka ilaahay waa dawo. Waxaan u haysanaa damaanad in ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa lagu dawoobayo. Marka ninka shafka garaacaya waxaa loo baahnaa inuu yidhaahdo warnimayaho aniga uun waxbaan is idhi amay daawo u tahay waanan dadaali, laakiin daawada ilaahay ba haysta, waxaas iyo waxaas sidaa iyo sidaa u qaata, ilaahay inuu idinku daaweyaan rajaynayaa, ma garas. Laakiin meeshii shafka la garaaci lahaa maaha. Marka waxaa soo baxaysa beryahan dambe in rag cadshaabta iyo tadaawiga iyo ruqyadaasi ee ku lugle ama ku hawlan ay dhahaan annaga ayaa daweyn karnaa cudurradan oo weliba koronaha uu ku jiro oo noo keena annagii baa maaragtay daweynayna oo haddaanu daweyn weynana sidaa ku hanjabayaan. Marka sheekhana guud ahaan tadaawiga cadshaabta iyo waxyaabahan maaragta kiyejiga qeybo ka tirsana maaragtay asal kula diinta oo nabiga sal alla slam laga wariyey diinta guud ahaan maxay ka qabtaa xaaladda noocaas ee maaragtay qofku uu leeyahay si yaqiin oo jazmi aniga ku daweyn karo iyadana maxay noqonaysa? Bismillah raxmaan, ka dhihi lahaa dhowr qodob. Horta qodobka koowaad, daawooyinka bini aadamka lagu daaweeyo, isdaaweyntu asal ahaan horta ma waajib ba ma mustaxab ba ma mubaax ba, markay ugu yartahay way banaan tahay isdaaweyntu, hadayna waajib ahaynba. Maxaa la isku daaweynayaa? Daawooyinka la isku daaweeyo kuwan kimikada ahee yani waxway inta badan kasoo baxa shirkadahan caalamiga ahee farmashiyaasha lagu iibiya dhakhaatiirtu bixiyaan isbitaalada laga qaatay, kuwaas waa nooc. Kuwana waa kuwan harbalka oo daawo dhaqameedka la yidhaahdo waay. Kutubta culimadeenu qoreen ee tibbi nabawi bay u bixiyeen oo in badan oo kamida geedahan iyo waxyaalahan isku daaweeyo talooyin nebigu bixiyey sallallahu calayhi wasallam ayaa inta badan u badan. Tajaarib ay dhakhaatiirtu sameeyeen oo iyagana ay yani cashaabta iyo geedaha qaarkood ay daaweyn wax kala soo bixeenna waa jiraan. Labada noocba waa laba nooc oo horta la isku daaweeyo. Tibbigan harbalka tibul badiil baa la dhahaa, caalamka hadda aada buu u xoogeystay, xataa jaamacadaa looga baxaa hadda, xataa reer galbeedka jaamacada khaas ay leeyihiin oo tibul badiilka lagu darso. Marka si ahaantiisa waa nooc tibiga ka mid ah. Weliba dhakhaatiir fara badan waxay ku talinayaan xagga side effectiga iyo yani aathaarta jaanibiga ay u leeyahay daawooyinka kimikada ay leedahay ma laha, harbalku inta badan ugu dhaama. Marka almuhim si ahaantiisa ishkaal ma laha, laakiin dhibku wuxuu ka jiraa dadka cashaabta ka shaqeynaya intooda badan ama in badan oo iyaga ka mid ah wax ma baranin. Cilmigan waa cilmi u baahan takhasus u baahan waayo, xataa harbalka iyo daawooyinka daawo dhaqameedka waxay u baahan ruux inuu takhasus u leeyahay, waa inuu bartay. Maaha geedkan xabad sawda dawaa'un likulli daa, cudur kastaa lagu daaweeyaa sax, laakiin see loogu daaweeyaa? Intee in leeg baa laga qaataa cudurka? Yani cuduradu way kala duwan yihiin, dooska la qaadanayo wuu kala duwan yahay, soma garan. Sida culimmadu xaqiijiyeen, cudurada qaarkood ayay xabad sawdadu u tahay, halis u tahay, soma garan. Malabka oo ilaahay yidhi shifaa muxuu ahaay fiihi shifaa'u linnaas, soma garan. See loo qaataa? See laysugu daaweeyaa? See u baahan waayo takhasus iyo barasho u baahan waayo?
ساس دراديد إن بدن ومجال كان هدا داوين كهربل كهجلي ومتطببين واه وحيجلي يعني حديث النبي صلى الله عليه وسلم من تطبب ولا يعلو منه طب أو كما قال صلى الله عليه وسلم روحي دختر إسكدجا السجو لجوء قوانين دختر نمذا هذا إلهي أكتي سآثم بكيا ودمبيلة لبك أوجستير أو ضمانة يا سجل قاعدي الروح دي لها دول إبات الجيست مركا إن بدن أيجا كم إذا تطبب كاسي وإسك قصبنا يعني وحي جامعة الله وقبح لها وحي لوكين لها تجارب يمدد دير يوقت دير قاد لها قار بدن أو كم إذا يعني وحكا يعني العقم بيكا أركين وماشي وحكا أركين وحوقا يعني فائدة لك هلي كدي من والو داتي هل كهرت إشكال فربضن باكوشرا إشكال كالبادي وحويان markii sidan oo kale tahda ay cudurrada noocan oo kala faafaan waxa bato damaca in dhurufta noocan oo kale laga taajiro ama kuwan han noqdo ama xataa shirkadaha caalamiga ah haddii Soomaaliga intertan lagu kala jiro talaalkii koronaha sidii loo soo saari lahaa yani cidda ugu horeysay soo saartay waxay ku taajireysaa maalmo tan dhanka kala sidii oo kala waayay walla yaa ahayaa iyo wadaada shafka garaac ah iyo dad qolyo kale to waxay leeyihiin aniga halay soo aado waan dhawaa dhaaranaya hadaan daan weyn waayo kutubteeda hal gubo yani waxa ka maqan ilaahi ba daawada bixiya hatta hadaad wixii taqaano adiga sababtii baad leedahay ma garas waxa loo baahan yahay inaad hatta hadaad garanayso aqoonteeda leedahay waan isku dayi ما قالت إلهي واحد داوي ويلكي يرى قصدي ساحرك إيو بقرك إيو سو قرميس يراهيبك مركو ويمد نكي جليس الملك أها وحكو يلي نيهو وحان مغلي دتك إنا داوي سين دهلا وحكو يلي نيهو أنو أحمد داوي إلهي واحد داوي لكن هذا إسلامتو إلهي وان كوبر يبورك داوي لي marka ninka shafka garaacaya waxa loo baahnaa inuu yiraahdo warbayaha aniga uun waxba is iri amay daawo u tahay waanan dadaali laakiin daawada ilaahay ba haysta waxaas iyo waxa sida iyo sida u qaata ilaahay inuu idinku daaweeyaan rajaynaya magalas laakiin meeshii shafka la garaaci lahaa ma aha inta badan dadka hadii aad duuga ku daro ma aragta in quraanka umban ku daweyn haya ila ilaahay yani wakaana uu leeyahay quraanka ayaan هو استعماله إنه كده وين؟ هو كده وين كرا يروح قرآن كده دتك وأكو آخرين كرا وأنا دعائين كرا ولا أقبل كرا هرب الوسين كرا دوين كلا وسين كرا لكن أذى إنا ترى هذا إلا وإلا ب أنا دويني كورونا دن أنا هلا إيه كرو وود وود هذا الله يبتد شجرزه بقرت يعني إسكو كلسوني هير كهجرسي سنى ما هدا أبي كم هو هاي دتك كم هو هاي يعني فقيقة يدين تمر كلي له هذا روحه وحدي كريسة أديكوا الددالة يا أديكوا الددالة أو قرآن آخرين هي أو داوين كي يعني قاضنا يا أما بحنا يا هذانا إن إلهي كعافي معي ما قلت صوت وحوي وامدوا لها ابن القيم يقولها الصيف بضاربه ما قلت مركز دعائنيس أم أذكرت آخرينيس qalbigaaga iyo iimaankaaga iyo tawakkulkaaga iyo Alla ku xidnidaada iyo taacadaada ya awood u yeelaysa waxna tufayso shuruudi waxa lagu aqbali lahaa inaad la wada timaado bay ku xidhan tahay mawaani' baa jirta diida in ducada la aqbalo oo tuftaadu socon weydo mawaani'di meesha ma ka wada baxdo ma ka saartay wax badan bay marka u baahan tahay waxa laga yaabaa shuruudi inaadan kaamil sanin hadana shafka garaacanayso ma garad waxa laga yaabaa in mawaani' jirto mawaani'di iyadoo meesha ka baxdana shafka garaacanayso inta badan dadka noocaas oo kale waxay u badan yihiin dad inay bulshada u soo jiitaan indhaheeda raba qaar kamida inay dhurufta noocaas oo kale ka tijaareystaan dad raba ay u badan yihiin waliba waxaan dhihi lahaa dadweynaha
مجال كاسي هربل كا دتك وحكو داوية الشركة دا وحكو داوية وياهن دمبا ويبتين قارك بيدنا خطرة كيهمت ما قرأت خطرة فربضان وعافيمات با كيهمت صح ونوع لسكو داوية لكو حيو باهن تهي تخصص يدخاتير تيدي يدتكي وحبرتي يقو باهن تهي قابك الله استعمالي لها كلية تكوم في الله إن اعتراهدو نصبا كسو أروري نسكي هكوسو أرورو لكن عذر كاغا يحنو يداودني سيدابا يسوليه سيدابا الله استعمالي وإنها تهشد تخصص كي سلاها صوما وكي نبي صلى الله عليه وسلم نينو أشي نينو ولالكي إني علوش فرنتي علوش فرن يعني واحد وي شوان باكو داعي وحوكوين ملب ورابي ملب سيبو كوير نبي صلى الله عليه وسلم مركو ملب كي سيي يوصل نقضي رسولك وبكت ضريبة وحوكو إلى أسقه عسلا ملب ورابي هذا نوع يكسي درت رسولك إلهي وبكت ضريبة مركي هرو دامي بي إلهي رمبو الشيقي بي علوش والال كان بين لي ويه أسقه عسلا ملب سيبو كوير مركي سدحات يوكو عافي ماذا سمارت يعني نبي صلى الله عليه وسلم قابك محو هاي داود الله قادنا يو روح الله سينا يو يعذر كيبا إسلاه تايا بحين كرا ومركا دختار كا بحين كرا يروح أقوان تهدي لي ما هاد كستو العقا كرادني سامة كان عسي كقالي إن أمدو كله قادمه